anigoo mahdi cabdiraxmaan jaamaca aabbana uu ahaa gabadha naciimo cabdiraxmaan jaamac la yidhaahdo oo uu dilay ninka baliiska kana cararay baliiska maraykanka waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsiinaha badan inay maxkamadii ugu soo saaraan waxaan ahay anigu naciimo cabdiraxmaan hooyadeed baan ahay gabadhaydana nin ofashira oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ahaa ayaa gabadhayda dilay wuuna ka cararay weliba qaababkay u dhaamatay iyo meelihii laga soo qaaday kolley waxaa og dadkii soo qaaday iyo dowladdu intaba nuusyada way ka arkeen waxaan keliya doonayaa gabadhayda xaqeedii walaashay iga yar bay ahayd naciimo cabdiraxmaan baa la dhahaa allayaa raxman raxiim ma soo noqonayso ilaahay ha u naxariisto waxaan maanta isugu imaanay xaqiiqdeeda in la helo